kulamo waaweyn oo xariir ah ayaa ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan kuwaasi oo saldhig u ahaa sidii nabad iyo kala dambeen loogu soo dabaari lahaa magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan kulamada ayaa waxay u dhaxeeyaan gudoomiyaha cusub ee dhowaan halkaasi ay u magacowday dowlad goboleedka hiirshabelle muuse salaad weheliye iyo dhinacyo kale oo ay ka mid yihiin saraakiisha ciidamada xooga kuwa jabuuti iyo xubnaha dhaqanka ee gobolka halka sidoo kale kulamad ay qayka yihiin siyaasiyiintii diidanaa nidaamka dowlad goboleedka hiirshabelle wararka ay shabeelle ka helaysa magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan ayaa sheegaya in kulamadii ka dhacay xarunta maamulka ay ku soo dhammaadeen is-afgarad iyo sidoo kale in laga wada shaqeeyo nabadda iyo xasiloonnida kulanka uu la qaatay gudoomiye muuse salaad weheliye xubnaha saraakiisha ayay diiradda ku saareen xoojinta dagaalka ka dhanka ururka al-shabaab waana mid ka mid a kulmadii ugu muhiimsanaa ee ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay magaalada baledweyne magaalada beledweyne ee xarunta gobolka iiraan ayaa kol hore waxaa yes, hor -e ka dhacay iskhorimaadyo iyo siyaasado isdiidanaa taasi oo keentay dowlad goboleedkii hiirshabeelle in guddoomiyhii hore ee gobolka cabdulaahi maalin sufurow ay xilka ka qaadaan loona soo magacaabo gudoomiyaha cusub muuse salaad weheliye inkastoo ay horyaalaan shaqooyin culus oo ay ka mid tahay dejinta bulshada caraysan iyo siyaasiyiinta gadoodka ka muujinayay maamulka hiirshabellentrnt ag ay macaamiishu kahlikaaan inrnet fibr h oo xarihiisu yhay ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan afar kun oo kanaal iyo boqollaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah